waxaa jira xanuuno lagu farxo. 21-ka bishii 8-aad sanadkii tagay aadan u faraxsanahay. Farxadda idin soo wadnaa mar dhow is diyaariya. Xilliga dhalmada markii la gaaray, horta ani aad u faraxsanahay. 22-ka bishii 8-aad sanadkii tagay 2020. Mar qura ayay farxaddii isku bedeshay murugo. Ma la qiyaasi karin farxaddeeda iyo shucuurteeda. Mana isdhaheenin waa kugu dhici doonaa dhibaatadaaneeta. Waxaa la ii sheegay in ay aadna qalin tahay. Markaas kadib ayaa waxaa la sheegay inaan qalin ahay oo waxaan sahnaa ku dhali karin maadaama ay cunugta caaga keenay tahay. Degdeg ay maaday. Todoba dhakhtar ku jirto, todoba dhakhtar qolka ku jirto adna. Soo qolka in jaam ma noqday. Wadahay, saan soo rogan. Jawigu la filayay maahay la isbedelay. Jawi kale cusub. Misna, cunugta oksijiin ay u baahan tahay. Gacanta ugu dambeysa meesha ku jirta, awood ma laha. Waxaa jira xanuuno lagu farxo halka xanuunada qaarna laga naxo oo dhibaato ay tahay. 21-ka bishii 8-aad sanadkii tagay waxaan soo wajahay xanuun lagu farxo. Waan u diyaar garownay, waan faraxnay iyadoo qof uu xanuun hayo. Waan baxnay, intaan muuqaallo iska doobnay ayaan baxnay. Waxaan aadnay meesha xanuunka qofka xanuunka hayay lagu bixinay. Laakiin qofka xanuunka hayay iyo anaguba aadan u farxay. Farxaddeennana waxay ahayd mid aan la soo koobi karin. Xilliga dhalmada markii la gaaray, horta ani aad u faraxsanahay. Run ahaantii ma la qiyaasi karo farxaddeeda. Markaas ma la qiyaasi karin farxaddeeda iyo shucuurteeda. Mana isdhaheenin waa kugu dhici doonaa dhibaatadaaneeta. Haddana alxamdulillah. Markaan horta hore markii uu bilaabanayay xanuunka, naahida subxaanallah xanuun badan ani maan ku dareemin. Waxaa macquul ah inaad isweydiiso qof ayaaba xanuun hayay maxaa la faraxday saxaafo? Waxaa la farxay wax haddii adiga kugu dhaco ama kula soo gudboonaad aad ku farxi lahayd ayaan ku farxay. 2 saac habeennimo inta ay iigu bilaabmatay wixii oo macnaha daadkii hooyaan u diray daadka waa u sawiray. Waxaan dhahay hooyo waxaana iga socdaa. Markaasay dhahda daad waaye waxaa sugtaa muddo adi xoogaa sug hadduu daadkii bato markaas bax. Kadib waxaa jirto sidoo kale hal gabar ani aad ugu kalsoonahay Maryan MJ idan intak salaama. Idan sidoo kale sawirkii waa sawiray iyo sidoo kale Fatma. Fatma xabiibti, maasha Allah. Iyagii markaa Maryan waxay dhahday adna daadkaaneyti waxaa laga yaabaa inuu daad ahayn kan oo biyihii amuu yahay hubso. Hooyaa marka sawirkii ay aragtay idan waxay dhahday kan daad ma aha hooyo biyihii amuu buqay fiiri. Kadib saddexdooda marka isku waafaqna markaasaan Maxamed waxaan dhahay Maxamed kan daad ma aha waa baxeena ku dhahay. Markii aan meesha tagnay cabaar ayaan meeshii joognay. Soo laabta anigu waxaan soo aaday xaafadda si aan howlo iyo alaabo u qaado. Markaa baxnay isbitaalkii tagnay waxaa lii sheegay inaa ani afool ahay. Alxamdulillah foosha laakiin dhakhaatiirta iyagoo dhan way confused ahaayeen. Waxay dhahaayeen mar walba cunuga caga keen waaye cunugta caga keen waaye. Markaa saxaaf alaabo ii soo doonay
marka mar walba waxay ii sheegayeen inuu cunugta caga keen ay tahay aysan ku dhali karin sidaaneeta. Markaas kadib ayaa waxaa la sheegay in uu maxaasana ku dhali karin maadaama ay cunugta caga keen ay tahay. Markaas saxaaf si degdeg ah ugu wacay u sheegay inaa meel u dhow meeshii aan aadnayna maraya ayaa si degdeg telefoon iigu soo dhacay. Waan cararay gaariga speed ayaan ku daray, meeshii ayaan tagay. Anigana markaas isla markii waxa cunugtii cagihii soo baxsatay. Marka alxamdulillah horta xanuun aad iyo aad u badan oo maanta aa la fooshta aa la qeyliyo sidii ciyaalkii hore aa ku dhali jiray maan arkin waa yaabanaa. Waxaan dhahay mar walba marka kasii dambeeyo xanuunkii weynaa goormo kuu imaan doonaa, xanuunkii weynaa goormo kuu imaan doonaa. Laakiin taas ma dhicin. Anigoo sidii ku jiro leh waxaa dhacday in aan in uu xanuunkii oo sidaas leh ay naqato maadaama ay cagakeen ay tahay. Mana ogi aniga cagakeenkii ilmaha kale madaxa keenaa farqi u dhexeeyo. Laakiin maalintaas aan ogaaday inigan sidoo kale haddaan iga khibrad weyn tihiin iyo lasoo wadaaga kumantiga. Markii aan meesha tagay waxa aan la kulmay waxay ahayd wax aan la filan karin ama la malaysan karin. Saacad qiyaastii waxay ahayd 2 saac oo subaxnimo 22-ka bisha 8-aad sanadkii tagay 2020-ka. Mar qura ayay farxaddii isku bedeshay murugo. Qof walba annaga naga midna wuu naxay. Annagoo faraxsaneen ayaan farxaddii daqiiqado ku waynay. Ma filan kartaa waxa dhacay markaas? Waxaa dhacay sidaan. Xaalada degdeg ah ay imaaday. 7 dhakhtar ku jirta, 7 dhakhtar qolka ay ku jirta cidna. Soo qolka dhan jaamu noqday. Waxaa la dhahay saan suuragal ma ah. Jawiga la filayay maahay waa isbedelay. Jawi kale cusub ay yimid. Kii la filayay ma ahayn. Soo insha Allah waa arki doonaa soo noqoto. Waxaa la ii sheegay in ay aadna qaliin tahay, in ay aadna qaliin tahay. Laakiin se aniga dadoreysadeeda markii ugu dambeysay ala xariiraayay waxay markii koowaad horta waxay dhahday waxa waaye cagakeen waaye ilmaha cagahood madaxooda wili hoos ma keensanay dhahday. Markaan ahaay 8 bil markaan ahaay 9 bil markaan lugta gashtayna markaa u naqday waxay dhahday alxamdulillah way soo rogtay madaxa hoos waaye. ani markuu waxa isdhahaa madaxeeda hoos waaye ma iskeentay way soo gadisa la isdhahay misdhaheenin mar kale way isgadinay. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ka imaaday aniga waxaa laga rabay inaa dottoreysada ku naqdo marka 9-ka aa dhamaysto
لكن sida u dhahay maanta maanta kasi dambeysa waa dhala ee sidoo kale waxa aad ugu mashquulsanahay guriga inaa hagaajisto mar walbana waxa aragaa ku niyad samay in guriga oo quruxsadaana gurigay quruxsan yahay inaa dhalo aku niyad samay alxamdulillaah taasna weyn aad inta taas ku mashquulsanaa ayaa waxa iga hoos baxday inaad tooreysada u laabto aad dhaho maadaama way ka duwaneed ilmahan ilmihii hore maadaama leedahay cagkeen waaye kas aan saddex ilma soo dhalo waxa sidahay waqtigu xanuun ku qabto leeyad oo default ku qabto misteen ee wees calkeen naqay wees degdegnay misteen laakiin alxamdulillaah markii ugu dambeysay waa kasasay ku dhacday maadaama ida ay dhahday waa way soo gudisay ayaa u soo laabtay inaa guriga marka ku soo laabtay waxa go'aansaday marka dhalaayna inaa isbitaalka aado haddana isiida diyaariyo marka sidaas la ajligeeda ayayna hidda dhibaatadaas ugu dhalatay sababta markii aan weydiiyeyna waxaa la ii dhahay caruurta waa lagu keen kafka ayayna ku jiraan macnihii logihii ayay soo hormarsadeen anigu waan ka naxay qaliinka sida adigu aad ugu naxi lahayd dadka qaarkiis kama cabsadaan qaliinka sababtoo way arkeen laakiin annagu weligeen ma arkin waxaa dhacday in warqad la ii keeno oo la ii yiraahdo saxiix warqaddii saxiixaddiisa anoo ka jareynayo ayaa waxaa soo gashay dhakhtaradii waxayna tiray cunuga kafku ku jiraa kadib alxamdulillah tooreysadii markay imaaday alxamdulillah rabbilcaalamiin waxaa dhacday in iyada ila tacaasho oo leedaho way dhalaysaa maadaama cunugtii hal lug soo baxsatay markeeda tooreysada ee imaaday intii laga murmaayo waa la qalaa iyo saxiixi iyo wixii laga murmaayo ayaa subxaanallah naahida hal lug ay soo baxsatay marka isla markii tooreysada way kala carareen hal mar kur ayaa waxaa dhammaan korkeyga soo wada istaagay intaas oo kalkaalisay subxaanallah aniga naxtina i galay aada u naxay weligey ma arkin cunug cagakeen weligey ma dhalin tooreysadeeda waxay dhahday qaliinna ma jiro way dhalaysaa waxaan u malaynayaa inay u dhexaysay saacadda 2 saac iyo 3 saac ama markaas 3 saac soo gelisay qolkii dhalmada ayaa la geeyey 2 minutes ayaa waxaa dhacday wax haddii aan kuu sheego aadan aaminayn 20 daqiiqo ayay adnu ku dhashay 20 minutes laakiin 20 daqiiqo wuxuu ahaa 20 daqiiqo aan la ooyey maxaa dhacay ma adna ayaa dhibaato aragtay ma cunugii markaasi la dhalay ayaa dhibaato arkay dhibaatada ugu horreysa ee dhacday wuxuu ahaaba cunugii inuu lukeen ahaa dadka cilmiga caafimaadka yaqaanina markii lugaha uu soo baxo waxaa kafka qabsanaya 2 gacmood ayaa kafka qabsanaya lugihii si degdeg ayay ku soo baxeen gacmihii ayaa waxay ku dhegeen kafka markaasaa waxaan ka naxay cunug inta la qabto waan ogaa in cunuga markii la bixinayo marba dhinac loo wareejinayo laakiin caqligii iyo cilmigii caafimaadka aan lahaa ayaa mar un iga tagay waxaan isleeyahay ma ka qabataa maddaysa ma ka qabataa markaasaa waxaa dhacday inaan iscelin waayo oo aan aadna la ooyey ilaa heer ee dhakhtaradii dhahdo adigu ma ku jiri karti inta banaanka aadaysa adigii gabadhii laga rabay inaad sasabto adigiiyaa u horkacay anigu xilligaas waxaan ka naxsanaa gabadheeda nahida oo aan u arkay inay dhibaato maraysay sababtoo ah weligii anigu adnana ma galin dulqaadka noocaasaana maba lihiba markay intaa maraysay nahida gacan ayaa loo soo bixiyey haddana gacanta 2aad ayaa waxay qaadatay 5 minute iyo wax ka badan adnadii cunugii kafka ku wada jiro hal gacan iyo madaxa u dhiman yahay naadiyadii oo naahidadii oo kafka ku jirto iyaduna aan ka cabsanayo in neefti iyo wax ay ku istaagto warwareejintii ay warwareejinayeen waan ka naxsanaa marka la soo bixiyey waan farxay waana la ooyey adna laakiin muddo kadib 20 daqiiqo kadib alxamdulillah se ku dhalay bu waa ku dhalay waa dhalay sidee naqatabo waa dhalay ani waxay ku dhalatay cagakeen cagakeenayna ku dhalatay subxaanallah wallaahi laakiin ma isdhihiinin ani cagakeenkaaniita ayay naqan doontaa laakiin aadna qayli waxa ugu dambeysay markaas 20 minute ayay iyadoo dhanba ku dhashay oo cunugana kafka iyo inta laysla xarbinay intaas ah cunugta markii lasoo bixiyey maxaa dhacay siday caruurta kale lagu yaqaanay ma oysi ma ooyin waan fiiriyaa meel geesa miis yar ama geed lagu jiifiyey ayaa lagu jiifiyey waa fiiriyaa adna ma oynoosaa dhaha adna ma oynoos
أني إذا أسكسي درسن لسببتو آه شنت الدقيقة أو كفك كو جيرتي أنا هو حان إسلاوي ودي متي ممكن طولة طريق ها بوش الحمد لله ما كاسي وحي تري أنا أدني هالمرة يوم وضا خصلا لأنه قوينين وانا لغا قاضي لاختارك قارك أيا لو جيسي لو قصوخ خبي حالة اللو سوء والله أنا قمر قادة لي دي أذا أهون حي محايا لي محمد وفلي جيسكي وآد وقونا يعنوكتي ومروال بوكسي جيتكي ولريح ريحة يلي يلي حاسة هاي بسوا ويد متاس لهاي الحمد لله لكن عنوتي أكسجين وبعده قعنتي أي كسل عادي حقا أهود ملا قعنت وجودن بس ماش كجرت أهود ملا أكسجين وبعده وحوي قانين عجر شو وحيا ونوع عسى أي لين ولا جبارة ما حدين تمر كاسيسين أنت أدنى أي لرفني سي لاتكاس دقيقة هاي ذي سو عادي أدنى مرة شيء كسر هاي ودمت عنكتي لعدو وخصة هاي عنكتي ودمت أنا أميرة سو عادي مير وحدا هاي هدي جبدان بدبادو صدق إيسان يواجه ما هنك استي إلى هذا قاتنا واتنا سعتو أردي سو قعدت كور الرباحي سو ما شاء الله هي حدا هاي واجباتك وحي لخبت وانا لخبت وحي دمنا هذا الله خبرنا الحمد لله لكن وقتا أنا هدو عد عرس وإنه معنا رخ دخاخ سمعنا سا لكن مسدهين مرنا لي ديد مدهين اللي هدا نولاني لكن الحمد لله بس يعني وحيا لا خير كيس أنا ما شرستو مكا أركي محمد كيو أوناي يو جبد يو مرول بل ريح ريحة مرك يديه وحسينا درينكي وحسينا إنه وسين نبض إذن كده المدام أنت صرف فضل سومري هي أنت سو دبعت المدام سومرت عنكتي هذا أقول حسنا مرك أنا جي أبو حاسك ليك استوكرتي أبو محمد دهاي بأمس محمد صبر ومدام مرك ورس وهاي وسبتالك إلى سوغلو صبر عن هاي مرور وهل علي إن أدنائي عنكتي لكرا وضي والله بمر لك لجي فيه سوى اللي حرير الشنتي الدقيقة أوي أكسجين لأنت أهيد ناهد أدي أي مرع اللو بحي مركز مرع ملهاني مركي إنت عيد علي وحاس توس أصوبة إلا لها
gacantii kafka ku daahay 5 minute oksijiinki iyo waxyaabo kale oo laga baarayo isla markii bahal ee kululeysa oksijiin ay ku sheegeen ayay geliyeen aniga markaas waa sii xustay hooyadii gadaal igala talisa waxay tiri hal saac ayaa kafka lagu jiraa 5 daqiiqo ayaa ka qeylinaysa waxa dhacday 3 maalmood in naahida isbitaalka 3 maalmoodna ay qaadanaysay waxyaabo iyagu u gaara oo sidii ay ku dhalatay oo wajigeed xataa ma arkin ani haddadaaneed ma xasuustuna hadda markay dhalinays wajigeed soo ahaay ma xasuusan karin because markay sas loo bixiyay waa ida loola tacaalay walaayga wada kadib ayaa mar walba saacad saacad ka dambaysay waxaa dhihi jiray maxamed itus maxamed itus mana kici karin laakiin awoodaas samayn jiray mararka qaar waa bixi jira laakiin intaas ka wixii ka horeysa sawir aan laga soo qaaday aa arkay naahida sidaas aan niyad iyo qabowday alxamdulillah sawirkaasi naahida isbitaalka waxay ku jirtay saddex bari ay ku jirtay maalinta maalintii dambeysan way soo fiicnaanaysay markii laga soo bixiyay kadib guriga aan nimid aan islaan way fiicnaatay naahida gacanteeda markii saan loo qaado saan loo qaado saan u dhicisay anigu aadan ugu naxay sidaa daraadeed markaa guriga aan keenay si kadis ah oo si kam ah ayaa waxaa u arkay in naahida gacanteeda hal gacan aysan muuqsanayn markaas duubay maxamed sawirka u diray waxaa dhahay si degdeg u imaan xaaladana jirto markaasaas la dhahay markuu imaaday waa tusay cunugta gacanteeda inaysan muuqsanaynin oo dhaqdhaqaaq ay sameynaynin marka kadib isbitaalka ay ku dhalatay oo celinay soo tusnay in gacantii macnaha ay dhaqdhaqaaq ay sameynayne markii saan la yeelinay gacanteedu way dejinaysay saa markii loo qaado way dejinaysay marka alxamdulillah rabbil caalamiin waa lala tacaalay ilaa iyo 3 isbitaal private kala duwan ayaan geeyay mid walba wuxuu ii sheegayay shaqo gooniya iyo lacag gooniya iyo baaritaan gooniya oo ii diray kii aan u tago buu iga nixinay waxaan xusuustaa hal isbitaala oo laba dhakhtar aan kala kulmay midna inuu ii sheegay wax naxdin leh oo inuu qaadanayo gacantan sanado badan midna uu wax farxad la ii sheegay waxaan la kulmay markii ugu dambeeyey dhakhtar maleeshiyaana oo muslim ah carabtana wax kusoo bartay inta gooni ila baxay wuxuu yidhi waxaanayaa lacag lagaaga cunin muslimnimaan kugu sheegayaa way dhacdaa saan oo kale waxay u baahan tahay gacanta in loo jijiido wax loo mariyo lala tacaalay u baahan tahay mooye dhib kalama qabta raajaxta waan saarnay ee anii igu fiiriyo yiri 3 bilood bisha koowaad markay dhammaatay ii keen bisha labaad waa ii keenaysa bisha saddexaad deesaan ahaato aniguba dhakhtar miy ilaahay amarkiis bisha koowaad naahido waxawaaye gacanteeda way fiicnaata waataa naahida hadda naga orod badan naga qosol badan naga dagaal badan waxaa macquul inay isweydiisaan muuqaalkan maxaa hadda loosoo qaadanaya waxaa hadda loosoo qaadanayaa maalintaas anigu waan diiday horta wax badan in la baahiyo waan diiday markii laga reebo farxada waxaan u mahad celinayaa dadka ila ooyay inta barnaamijkan aan wado laakiin haddaba markhaati ka noqdo dadka soo dhihi doona saxaafku u ooyay anigu ma ooyna bye bye.
calmashadu waa tooqo adduunyada labadii is-caashaqa is-calmadaana hoy wada kala is-calmadaana ceesh wada